ergodu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii gacan libaax go'aamadan hoos ku qoran koow qur iyo qoomba waxyeeladii ay geysteen maleeshiyada buurta gacan libaax waxaa bixinaya beesha garxajis magtuna waa 120 halaad waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah labo waxaanu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaxa oo dheer 120 magtiisa saddex waxaanu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta gacan libaax afar dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka dhammaan hantidii gaadiidkii iyo hub dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyaadu qaaday